Wasn't it? بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدوميها قولها الشعبك شيخ آذن محمد نور قدوميها أقل كسر مدنى عبد حاش عبد الله قدومي كحقين ندى مدنى ياشا الله بدأ أقل شرفت له مركلة عن يدك السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما لنت شن يتبان كمي ما لنت تاريخ الصومالي كوين أو لقرنا يا تاريخ ذل كان ماشي وجرت أهيد دولة لماذا هنا يو استعجد الدولة لماذا تاريخ ذي كل هذا وحي أهيد ما لنت تاريخ يا سداس درادة هذا الجيدين تاني وحي كوا جهنت هاي دور شذا دعيس شن يتبان كمي هدي الله يرادو إن شاء الله وحين كقوم تاقي بكر الدون وعن دولة ين عن dulmar guud ugu sameeyo dalku meeshii uu soo maray meeshii uu taagan yahay iyo mustaqbalka halka la heegsanayo hadii aan la yiraado waxaan soo ku bilaabaya taariikh nololeedkaygi dad badan waxa laga yaabaa inay igu yaqaanaan inaan soo ahaa madaxweynaha hore ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hase yeeshee waxaan Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhashay degmada Jalalaqsi 1955 waxaan dugsiga sare ee jaamacadeena ku qaatay magaalada Muqdisho waxaan shaqaale ka noqday wasaaradda tacliinta oo aan ahaa macallin iskuulaadka iyo jaamacadaha wax ka dhiga muddo xirfadaydaas macallinimo ayaa inta badan aan ku soo shaqeeyay nolosheyda waxaan madaxweyne ka noqday dalka sanadkii 2012 marxalada kala duwan oo dalku uu ku sugnaa ayaan shaqo soo qabanay intaas markaan uga baxo noloshayda iyo biografigeyga waxaan rabaa inaan xildhibaanada sharafta leh aan la wadaago dalkani saddex aragti ayaa ka jirta aragti waa midda al-shabaab oo takfiiriga ah oo dadka soomaaliyeed dhiiggooda iyo cirdigooda iyo banaysatay iyo intii diinta ay ka xarimtay oo dhan kula dhaqma aragtida labaadna waa hoggaamiyaal aaminsan gacan bir ah in dalka lagu hayo oo lagu maamulo dalkan dadkana qofkii ka ra'yi duwan la ciqaabo oo la cadaabo iyo aragtida saddexaad oo ah in dalka lagu hoggaamiyo dib u heshiisiin iyo isqancin iyo wadar ogol oo aan anigu ku faanayo inaan qaybtaas saddexaad u dambeyso aan ka mid ahay hoggaamiyeyaasha qaba ra'yigaas muddo xileedkaygii 2017 dalka waxaan iga qabsoomay howlo badan waxaan sameynay xasilinta dalka iyo xoreyntii deegaanno fara badan oo argagixisadu gacanta ku haysay waxaan dhisnay guddiyo madax bannaan oo dastuurka sida ku qeexan ah dastuuri dhismaha kaabayaasha ee dalka ee horumarinta dhaqaalaha iyo adeega bulshada oo ka mid ah howlkan iyo garoonka diyaaradaha aan garanayno jaamacadda ummadda soomaaliyeed isbitaallo fara badan iyo dugsiyo dib u qaabaynta hay-adaha maaliyadda dalka oo ay wasaaradda maaliyadda iyo qaanuunkii maaliyadda iyo integrity organiska ama hay-adaha ka shaqeeya la yiraahdo sida xisaabiyaha guud handadooraha guud iyo bangiga dhexe waxaan kor u qaadnay qaabka cashuur ururinta iyo dakhliga dalka oo aan ugu nimiday asigoo aan jirin waxaan dib u qaabaynay shaqaalaha rayidka ah oo aan ka soo bilownay hoos aanan u sameynay in ay joogto ahaadaan darajana ay ku helaan waxa ay mudan yihiin waxaan qabannay ugu dambeyntii doorashooyin aanu dhiig ku daadanin haddii aan intaas dulmar kooban ku soo ururiyo wixii 4 sano aan xilka hayay hore la iigu doortay qabsoomay qaar ka mid ah waxaan haddana rabaa inaan dulmaro barnaamijkayga siyaasadeed mustaqbalka soo socda waxaan diiradda saari doonaa hadii la yiraahdo ugu horreeya amniga oo ah in dalka dib loo xoreeyo iyo ah in laga xoreeyo argagixisada magaalooyinka lana furo wadooyinka magaalooyinka isku xira oo dalku uu noqdo meel dadka iyo badeecadaha ay si rasmi ah u kala socon karaan oo isku furan isuna xiran
waxaan ka shaqayn doonaa amniga la barbar socda garsoor aan ku bilaabi doono samaynta guddigiisii madaxa bannaanaay ee dastuuriga ah ee adeegga garsoorka, guddiga dib u qaabaynta shuruucda dalka ka jira. Shuruucda dalka ka jira dalkeenna, shuruucda ka jira in badan oo ka mida waa shuruuc waqti hore aada u fog la sameeyey oo u baahan in waqtiga hadda ah kuwa la jaanqaadi kara laga dhigo. Meelaha qaarkoodna muddo dambe ayayba soo kordhano shuruuc malaha, shuruucda loo hagaajiyo wixii aan muddooyinkii lasoo dhaafay aan la qabanin. Waxaan sidoo kale aan ballan qaadayaa dalkan iyo dadkan in ay sharaf iyo karaamadooda aad iyo aada loo ilaaliyo. Waxaan ballan qaadayaa qof muwaadin oo Soomaali ah inaanan dibadda loo dhiibin oo aan dal kale loo dhiibin. Waxaan ballan qaadayaa qof Soomaali ah fikirka siyaasigu aaminsan yahay awgiis inaanan loo caburin loona cadaadin. Waxaan idin ballan qaadayaa dalka qaybo ka mid a iyo degaanada qaybo ka mid a inaanan lagu soo rogaynin cunaqabateyn iyo cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Waxaan idin ballan qaadayaa dalka inay ka dhaqangasho dib u heshiisiin, taas oo laba qaybood ama laba wejile, dib u heshiisiinta bulshada oo degaanada iyo degmooyinka maxalliga iyo beelaha dhexdooda ka socod doonta, iyo dib u heshiisiinta siyaasadda oo dadka Soomaaliyeed aan doonayno inay aasaas u noqoto dib u heshiisiintooda siyaasadda dastuurka dalkan uu yeelanayo. Haddii dastuurka lagu heshiiyo iyo qodobadiisa oo dhan oo dadka Soomaali isla qaataan, waxaan aaminsanahay dib u heshiisiinta siyaasadda inay meel gaartay laguna dhaqmi doono haddii alla yiraah. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado hadalkayga qaybaha ugu dambeeyo ah dimuqraadiyeynta. Dalkani kama suurowdo inay dib ugu soo laabato diktatuuriyad oo qofi xukunku iska joogo asigoo aan haysanin sharciyad ama ogolaansho dadka dhexdiisa ah. Dalkani kama suurowdo koox gaara iyo hayb gaara, dad sheeganaya degaano gaara dalka xukunkiisa annagaa la wareegno oo haysano inay dhahaan Soomaaliya kama suurowdo. Dhaqan ahaan Soomaalidu waxay u tahay dimuqraadi, ilaan waxay ku wada nooleed wada tashi iyo xeerar la yaqaano oo la ixtiraamo oo laga dambeeyo dadkuna ay ku kala dambeeyaan. Waxaan aasaas uga dhigaynaa dimuqraadiyadeenna xisbiyada siyaasadda, oo aan doonayno in qofka siyaasiga ah fikirkiisa la yaqaano oo aanu dalka hoggaankiisa iyo taladiisa iyo mustawo kastoo ay leedahayba qofna aanu imaanin asigoo aan la garanaynin ujeedooyinkiisii aragtidiisa siyaasadeed iyo dalka wuxuu ka damacsan yahay. Xisbiyada siyaasadda waa meesha lagu soo bandhigo aragtida siyaasadeed ee dalkan lagu hoggaaminayo mustawo kasta oo uu joogo. Waxaan abuureynaa nidaam dadka Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan hay-adaha dastuuriga ah iyo hay-adaha dowladda oo aan loo arkin kuwa u danaynayo dad gaar ah ama deegaan gaar ah. Sidaas daraaddeed, dhisidda kalsoonida dadka ee ku salaysan dimuqraadiyadda waa aasaaska aan doonayno dimuqraadiyeynta inay sal u ahaato. Waxaa la sii xoojinayaa oo la daadejin doonaa haddii alla yidhaahdo nidaamka federaalka oo ilaa iyo heer degmo iyo heer tuulo la gaarsiinayo, si mabaadidii federaalka ee ahayday xukunka iyo dowladnimada in loo dhaweeyo dadka, meesha ugu dhow oo dadka dhexdiisa in la geeyo taladooda iyo talada dalka guud ahaanba. Waxaan xoog saari doonaa arrimaha dhaqaalaha. Waxaan xoojin doonaa kor u qaadista dakhliga dowladda iyadoo sifo sharci ah lagu qaadayo dakhligaasi, iyadoo la tixgelinaya la eegayana duruufaha dalka iyo dadka mar walba ay ku sugan yihiin. Waxaan ku dadaalaynaa xaqiijinaynaa Ilaahay idankiis in dowladda Soomaaliya ay ku tiirsanaato dakhli gudaheeda ka yimid, aan qarashka dowladdana ku soo xadidno hadba awooddeenna dakhligeenna gudaha inta uu la egyahay, ee aanan mar walba sida hadda aan soo ahayn waayahan dambe iyo bilowgiiba inaanan ku tiirsanaanin qarashada dibadda. Kaalmada caalamiga waa u baahannahay, laakiin kaalmada caalamiga horumarinta iyo dibdhiska waa inaan ugu baahnaa
ee qarashaadka dowladda iyo running costiga dowladda inaan kaalmo caalami ah ugu baahanno maaha. Si aan dowladnimadeena u lahaana waa inaan jeebkeena iyo xoolaheena aan ku lahaanaa dowladnimadeena. Siyaasadeena arrimaha dibadda, siyaasadeyda arrimaha dibadda waxay ku salaysnaan doontaa hal mabda oo aada u weyn oo ah Soomaaliya inaanay yeelanin cadow dibadda ah oo aan annaga Soomaali ahaan aan ka soo shaqaynay. Ciddii dibadda ah oo dal kale ah oo dowlad kale ah oo iyadu cadaawad noo qaadayso nala dirirayso waa gooni, waanan muxuu ah sida aan u baaji karnan u baajina. Laakiin dalkan waa inaan laga abaabulin cadaawad iyo maxaanku yidhaahdaa qalalaase ummado kale lagu qaadaya hadday daris yihiin iyo haddii ay naga fog yihiinba. Waxaan cilaaqaad toosan oo deggan la samaysan doonaa caalamka oo dhan, si gaarana dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay. Waxaan halkan ka xusayaa inaan si gaara dib u eegis dhaba lagu samayn doono cilaaqaadka ka dhexeeya dalalka aad iyo aad noogu soo gurmaday oo dhiiggooda iyo dhacaankooda ummaddan inay badbaado oo ay sharafteedii soo ceshato u huray oo ay ugu horeyso matalan dalka Jabuuti aan walaalaha nahay ee aan wadaagno wax badan. Waxaan soo celin doonaa kalsoonida dowladda Soomaaliya lagu qabo ee caalamku hay-adaha caalamiga ah ay ku qabaan dowladaha caalamkana ay ku qabaan, si wada shaqaynteena caalamiga ay u noqoto mid maxaanku yidhaahdaa shaqaynayso. Walaalayaal, igama filaysaan in aan xal mushaakilaadka siyaasadeed ee dalka ka jira in qori lagu xalliyo, in caburin lagu xalliyo, in cabsigelin lagu xalliyo. Dowladda aan hogaamiyanayo waxay aad uga shaqayn doontaa qofka Soomaaliga inuu maskaxda xor ka ahaado, caqligana iyo damiirkan uu xor ka ahaado, aanu ku noolaanin cabsi, aanu dhinacyaha fiirin markuu ra'yigiisa cabirayo, yaa dhinaca kaa jira iyo xagga kaa jira, aanu dhihin ra'yigiisa saxda uu cabiro. Sida waxaan waasicin doonaa saaxada siyaasadda ee looga hadla arrimaha siyaasadda ee looga doodo ee dadka Soomaalida si xornimo ah ra'yigooda ay ugu soo bandhigayaan. Ma celin doono dadku inay ra'yigooda si nabad ah ku soo bandhigaan haddii ay la yiraahaan. Waxaan joojin doonaa oon raaci doon sida dastuurku qabo dadka Soomaaliyeed isu imaatankooda iyo wada tashigooda in aanay fasax dowlo u baahan haddii aanay amuuro amni dabcan aanay jirin. Laakiin dadku inay isu yimaadaan, wada tashadaan, ra'yigooda cabbiraan, waxa ay diidan yihiin ay cabbiraan oo si ay u sheegaan nabada, marna inaanan fasax lagu xirin. Isu imaatinka muwaadiniinta Soomaaliyeed waa waajib dastuuri ah oo aan u baahnayn in fasax loo soo qaato iyo in la waxeeyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado hadalkayga. Fulay xantii ma moogaa la yiri kaftanka ah mudane Xasan Sheekh baskiisa waa buuxaa. Waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaanada sharafta leh iyo ummadda Soomaaliyeedba, Xasan Sheekh bas ma wata ee tareen dheer aan buuxsamayno wataa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan kusoo raalligaada waxaan kusoo gabagabaynaya codsanayaa in aad igu aamintaan xilka hogaaminta dalka ee muddada 2022-2026. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.